مناسبة لغو سودوين هي ديارة دا جبتير ومركي وغو ريسي بلاوضي دولماتي دا مقدشو ايامانت لغو قبتي كرون كديارة دا هادن عدي مقلا دا مقدشو مناسبة دا نيا وحاكا قيب قلي وزير كاريمة هدي بدا حكومة دا فترالك سوماليا أحمد معلم فيقي وزير كوزارة دا قاديد كي دوليس تهودا الحلبانو كترسن لبدا أقل بارلمان كفترالك سوماليا يوفود كسعوتي دولة دا مصر وزيرك قاديد كي دوليس تهود حكومة فدرالك صوماليا فردوس عثمان عقال أيها شاكتين ديار دا جيبتا رئيسي جوكتاه وصمين دونتا دولماتي دا مقدشي قاهرة وحان سودا ويني ديار دا جيبتا اير بلوضي دولماتي دا دي صوماليا ايو جيبتا او دحي رنتي ادبان وفر احسان هاي ان آن ما تقانا سوء لني حريركي صعدالك او دحي labada dal si joogta ah haddii kadib ay u dhici doonto wasiirada noo yimid wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaadiidka Egypti labadoodana si gaar ah ayaan ula kala fariisanay wax badanna waan ka wada niqaashnay haddii Ilaahay yiraahdo waxaan ku balanay wada shaqeyn joogta ah anaga aviation industry gaana waa soo koraya waxaan ku balanay wasiirka wax walba oo inaga caawin karaan dhinaca aviation sector ka inay naga caawiyaan haddii noqoto scholarship iyo inay nasiyaan iyo tababar joogto ah dhinaca biology-da engineer-rada maxalli raahda iyo wixii kale oo aan u baahanahay tababar ah inay gacan naga siin doonaan waxaan ku balanay insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo in itixaanka loo galo duulimaadka adduunka oo IK adat loo yaqaan inay gacan naga siin doonaan haddii Ilaahay yiraahdo si joogto ahna haddii ka dib partnership sax ah inay yeelano ayaan ku balanay haddii Ilaahay yiraahdo waa ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno diyaaradaas iyo diyaarada kale badan oo international ah sida ogtihiin bo wadankeena traffic-giisu waa sii badanaya maalmo maalinta ka dambeysa adduunyadana inaan connectivity sax ah la yeelano ku xirmana ayaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay talaabadan u leedahay xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Masar isagoo xusay in bilaabista duulimaadyada tooska ah ay qayb ka qaadanayso xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee labada dal wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday doorka hormuudka ee dowladda Masar ay ka ciyaareyso mowqifkeeda ka aadan khilaafka kala dhexeeya dowladda Itoobiya isagoo carabka ku adkeeyay in dowladda Masar ay sii wadi doonto ka hortaga tallaabooyin kasta oo hoos u dhigaya madaxbannaanida dalka waxaan runtii magaalada Muqdisho garoonkaadan cabdo ku soo dhaweynay aniga iyo wasiiradeena sharafta leh wasiir Firdowsa labada wasiir ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar iyo wasiirka gaadiidka cirka ee Masar iyo wafdi hoggaaminayaan isugu jiray wasaaradda maalgelinta bangigooda dhexe iyo ganacsato rugta ganacsiga ayaan ku soo dhaweynay magaalada Muqdisho iyadoo aan maanta ay ahayd af bilowgii iyo munaasabadii daahfurka diyaaradda Egypt Air oo bilaabaysa hadda wixii ka dambeeya maanta wixii ka bilowda bilaabaysa duulimaadyadeedii rasmiga ahaa labada dal Masar iyo u kala goosheysay Qaahira iyo Muqdisho in Masar garab istaagto waxaan uga mahadcelinay sida ay u garab taagantahay Soomaaliya gaar ahaan gardarada ay u dambeysay oo Ethiopia ay isku dayday dalkeena qayb ka mid ah inay maaratay heshiiskii gurcna oo ay la gashay maamulka waqooyiga Soomaaliya ka taliya oo ay badda Soomaaliya ku xalaalsanaysay ciidana rabtay in badda Soomaaliya la keeno isku mowqif aan ka noqonay halkaas mowqifka Masar waa weligeed waa sugnaa oo arrintaas la xiriirtay dowladda Soomaaliya inay ku garab taagan yihiin dhanka kale qaar ka mid ah rakaabkii la socday diyaaradda ayaa soo dhaweeyay in diyaaradda Egypt Air ay ka shaqo bilowdo gudaha Soomaaliya maanta safar aan ku yimid waxaan ku yimid diyaaradda Masar ee Dayran ama Egypt Air waa arrin wanaagsan waan u mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysay in wadanka meelo badan iyo isku socodka la fududeeyo oo meelo badan laga fududeeyo isku socodka iyo imaanshaha waa soo dhaweynaynaa annagana safarkeena safar guuluhu ahaa oo qurux badan ilaahayna waa nagu guulay Masar aan ka soo raaca aniga Egypti aan ka soo raaca waxaan soo marnay Jabuuti aan xoogaa daqado ku hakannay run dhaa nus saac haddana waa nimid ummada waxaan leeyahay ka faa'iidaysta diyaaradda waa diyaarad jaban waa diyaarad non-stop u eg aaday muhiim u tahay inaad ka faa'iidaysataan marka fursad badan ayay noo wada tahay
والله آدي آدد في عن وايد دد ولا عليهن وايد دول ما تكيك سمين مقدشو هذا نغفر أحسننا صفر كدور ما شاء الله ما شاء الله سفي عن إنه ولا دقمين قيمة ديارة دور قيمة ديارة دنا براس نعجبنا أيوها ما شاء الله تبارك الله أنا وحكي ما دي سويدن دني ما كان كسر راعي دني ما كتل قاهرة قاهرة تل جبوت تل مقدشو ما شاء الله فرحة دني إنه بلا مسوكو بكرة السودوية دولة مصر ويمكم هاد سيهين مقدشنا ويمكم السودويين ما شاء الله والديارة ونكسن وركاب شرف لي أدي أد بامس دوينينا أنا وحكي إيمان السويدان مصر تل مقدشو ما شاء الله قيمة ديارة يسافر كده كور ما شاء الله عادي معها دولمات كتوسكا هي ديارة إيجيبت إير إلى الدهف ريايا كديجن تلابوين ولو قادت نكسر وقادت إسكاشي قد قاله إلى بدأ دلة صوماليا إيو مصر waxaana bilahi u dambeeyay ku soo xirmayay diplomaasi caalami ah oo hadda yimaada garoonka diyaaradahaana aday magaalada Muqdisho kuna sii xira dalalka kale ee caalamka aadan Al-Ahmed TV ga shabeelle Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah